waa laga maarmaan markii qodobba laga hadlayo in hordhac la sameeyo si loo fahmo waxa laga hadlayo gudoomiye aniga waxa ugu muhiimsan oo aan hadalka u hor qaatay waxa weeye marka koobaad inaan ku bogaadiyo xukuumadu inay sharciyo badan oo qarankan u baahnaa ay soo dadajisay kuwa horay u taagnaa iyo kuwa ay hadda samaysayba waan ka mahadcelinayaa. Baarlamaankana halkaa loranaya waxa weeye saaxib bayaan waxayna hor yaalla waa shuruucdii dalkeenna lagu maamuli lahaa, jiilba jiil ka dambeeya lagu dhaqi lahaa. Waxaad moodaa inaan muhiimadda shuruucdan ay leeyihiin ayna siinaynin. Laba sharci oo waaweyn ayaa maanta jadwalka lagu soo qoray, halkan mid ayaa u baahan oo buugga intaa artay leeg ee maaliyadda inaan si fiican uga doonno oo wixii wax ka bedelana aan ka bedelo, wixii wax ku daridana aan ku darro, si sharcigaasi uu u noqdo sharci dhaxalgalaho dalkeenna iyo dadkeennaba anfaca. Sidaa darteed aniga muhiimadda waxa weeye mudane gudoomiye mudanayaal, shuruucda dalka ee inoo yaalla ee aan ansixinayno ilmaadeerayaalow aynu u gudagalo hoos oo waxa weeye wixii hadhow dalka iyo dadka dhibaato ku noqon lahaa in aan ka hagaajino ayagoo hagaajin oo waxaysanna aynu u sii dayno si dalka loogu dhaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.